مدحونا هاتش مريد سومالي لان مدونة موسبيح عبدي او كسوغن مغالد او دوينة حرونتا قوبل كداد مريد ايا حاريكا كتشاري مشاريع حرو مرنيد او حكومة دي سكفولي سي مغالد او دوينة اي قوبل كان مدحونا هاتش مريد سومالي لان مدونة موسبيح عبدي ايا داه فريد اسمو وين او لوبين اي حرونتا دولد دخوصي اي مغالد او دوينة سيدو كلم مدحونا هاتش مريد سومالي لان ايا حاريكا كتشاري دان بيود وين او لوهير قليا شعبق او دوينة وزيركا حنانا دا حولها جمهوريه الصومال سعيد سلب محمد يخبر رضا عن تقوها يا هوشن اي شرح دام كان يا اهميه ديسا ماذا حوينا لما سنوات كار اي انه هلكن من ماشن او قاعد لها ادق حدقتي او اد كنت عايسي او شاف كفرتاد عقت او فرتي ما انت وينا كا بركديسي يا ليد ليد معان بين هاي سو ماركت وانا لغا ما حد شيكتي dawladdu waxa ay soo sheegtay laakiin waxa shicibka ka soo noqda shicibki waxa ay ka soo noqday barako iyo amaan iyo reereen fikirkana adaa laha anagu ragii doonayay baan ahay riigag ay ku qasbayay marka baligan biyo badan baa galay oo lagu reeyay magaaladuna way ka cabtaa booyadii imika booyada foostada biya ay toban kuna soo maalaan ma dhaafdo aw loor waxa aan jirtay marmar bay konton kuna laan tagi jirtay marka baligan waa anfacay magaalada roobka deerta daa insha Allah biyo kusoo gaadhiyan madaxweynaha tood maadsantay riigii halkaas ee dheeraa ee lacagta ku dhameysay horta waxa laga wixaan ku ilaabeynaa dhaamka maantaana waxa la lahaa waa kii afrikaba ugu weynaa riigu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa xariga ka jiray dhismo weyn oo loo hirgeliyay wasaaradda biyaha ee gobolka Daadmareed oo la fuliyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku guda jira fulinta mashaariicda horumarineed ee xukuumadiisu ka fulisay gobolka Daadmareed ayaa xariga ka jiray xarunta qaybta booliska ee gobolka Daadmareed oo la hirgeliyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biix Cabdi ayaa dhagax dhigay wajiga labaad ee dhismo weyn ee xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Oodweyne oo lagu sameeyay ballaarin iyo casriyeyn taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer iyo hoggaanka howlgelinta ciidanka booliska ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo gudoomiyaha gobolka Daadmareen ayaa iska doomaray ahmiyadda dhismahan ugu fadhiyo horumarka gobolkan gobolku waxa weeye si aan ognahay gobol baaxad leh oo ballaaran waxa ka jira maxkamadda degmada tii gobolka xeer ilaalintii gobolka intiba way ka jirtaa waxa ay markaa u baahan tahay in la helo jeelkii la shaqeynayo oo lagama maarmaan mudan madaxweyne markaa waxa ay u baahatay in uu noqdo helo gobolkani xabsi dhammaystiran waxaan aad iyo aad kaaga mahadcelinayaa anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka taliyaha guud ee ciidanka asluubta jamhuuriyadda Soomaalilandba waxaan kaaga mahadcelinayaa sida mugayo miisaan kale aynu kii markii horena tallaabada weyn u qaadnay ee ugu dhisnay maantana aad u diyaar tahay inaynu ku dhamayno inta dhiman xabsigan gobolka Daadmareed marka la saarayo maxkamadda inaan lagu oolan maxkamaddiisii de waxay taalaa tabruco maahay waata gobolka Daadmareed marka faa'iido weyn bay ummadda u tahay booliska maxkamadaha laftooda xeeralinta ciidanka asluubta in halkan lagu hayo edeysanayaashi oo xabsi la geeyo markay dambiga galaan loo dhiso waxaa maanta noo sharaf ah ka gobol ahaan iyo ka mas'uuliyad ahaan iyo dhammaan baahida gobolka runtii maantana mikrofoonka dadku aad ay uga carabka ugu dhufanayeen inuu jeelka nolo dhammaystiro iyadoo foundationkii aasaaskii hore mudane madaxweyne aad qabatay oo ka deyrka quruxda badan ee dhismaha wanaagsan uu noo dhismay runtii maanta intii qabyada haydna maanta waxay noo farxada waa inaad maanta noo dhagax dhigto runtii baahida gobolku u taliyuhu sheegay ee runtii aadka u muhiimka ahayd ee maxaabiista lagu xiro gobolada kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa sharaxay ahmiyadda mashaariicdan ay ugu fadhiyaan shacabiga Soomaaliland ee ku dhaqan gobolka Daadmareed horse dee waxaa mashruuc la bilaabay markii deerka la dhisaayay waa loo hayay dhismihii guryahana laakiin duruufii dhaqaale isbedelay awgeed dhaqaale hoos u dhacay ayaa la isu raacin kari waayay marka maaha wax soo kala bilaabaya horaa macaad in la dhiso loogu talagalay imikana waxaynu u dadaal doonaa inaynu dhisno hadaadeen wada dhis weyna inaynu qayb horta imika lasii bilaabo dhibaatayna awgeed marka waxaa hakise uun dhibaato dhaqaale soo korodhay ee dawa mashruuc hore u socday maantana waa sii wadayna haddii la yidhaha ridwaan caydiid ismaaciil akiid warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Oodweyne Daadmareed.